Sama TV oo la kulantay Maxamuud Wardheere. Maxamuud Wardheere waxay kula kulantay Brian Colson saxaafadda sida Riverside. Waxaan Wardheere hore u orday mayorka magaalada Minneapolis. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska Senator Noel Coleman. Wardheere bal waxaad nooga warantaa arrimaha doorashooyinka maxaad ka garan kartaa hadda waxyaalaha siday u dhacayaan doorashooyinka iyo dadka isugu yimid cabdikariin waa salaamantahay adiga daawadayaasha sharafta leh maanta waa November 4 talaado 2008 dadka Mareykanka waxay u dhaqaaqeen doorasho maalin doorasho taariikhi ah berrito waxaa dhici karta in qofkii ugu horeeyay oo African American oo madow inuu madaxweyne dalkan ka noqdo waxaana dhici karta in gabadhii ugu horeysay ee Mareykanka ay noqoto madaxweyne ku xigeen labadaba waa dhici karta laakiin saani waxaan ku faraxsanahay saaka dadka gobolka Minnesota Soomaalideena degan gobolka Minnesota active-nimadeennii oo sii korodhay waxaan arkaysaa dad ka shaqeynaya goobaha maarta electionka judgeska waxaan arkaysaa dadka u turjumaya waxaan arkaysaa in aad loo soo baxay loo codeeyay waxa maarta ugu badnaa codeynta intaan arkay yaa u malayn kartaa dadka waaweyn baa mise dhalinyarada waxa u basid Mareykanka caadiga laga sheegi jiray baan noqonay waayeelka rag iyo dumar leh abayaal awooyaal ayeeyooyin hooyooyin dadkaas u badnaa dhalinyarada way ku yareed hadda Mareykanka iska sida ah la yiri marka fiicanta in powerkan uu muuqdo in siyaasiyiinta dareemaan si hadhow danaheena ay maarta ay u dhageystaan waa ma santaa Wardheere waxaan leeyahay Soomaalida baasaboorka waxaad u qaadataan inaad ku dhooftaan oo wadankii aad ku tagtaan inaad Ameerikaanka isku soo tustaan iyo inaad dana yar oo loo kala ku qabsataan baasaboorka waxa la rabaa inaynu ku foodno oo aynu codkeena ku muujino wax qabadka iyo la qaybsiga wadanka Mareykanka dad Mareykan ayaynu nahay dad citizen ayaynu nahay dad xoog badan baynu nahay ummad ballaaran baynu nahay community xoog aad u badan oo lagu xisaabtamaanahay waa inaan codkeena muujinaa waa inaad ka soo baxdaan guryaha waa inaad food garaysaan qofka aad rabteed leedahay kula noqoto wuu fiican yahay ama wuu inoo fiican yahay haday xaqii noqoto iyo haday xaqga noqotoba u food gareeya laakiin hala fadhiisanina ha firiisina ka dhigina citizen-nimadiina ha firiis garaynina guryaha ka soo baxa codeeya dad muuqda noqda assalaamu calaykum adeer waxaan noo warantaa codeynta maanta sidee bay u dhacday maxaa adiga aad ka garan kartaa ama codeyntii ka horeysatan maxay ku kala duwan yihiin maanta la codeynaya assalaamu calaykum waxaa weeye waa mahadsantahay su'aasha aad weydiisay markii aan kaaga jawaabo saaka anigu waxaan imid 6dii ayaan waxaan imid Brighton markaas waxaa halkaas aan ugu imid dad waayeel ah oo qaarkood ay ku yimaadeen chair baa halkee la oran jiray kursiga lagu socdo oo Soomaaliya taasoo cajaa'ib ahay dadkaas oo ka soo buuxsamay islaamo iyo odayaal u badnaa waliba dadka qaarkood ay yihiin dadkii curyaamiinta ahaa oo u soo baxay muxuu ahayd cod bixinta taasoo aanan horay u arki jirin ma garanayo xiisaha jira laakiin halka waxa ka garanaysaa kullayba in wax la xiisaynaya ay meesha ku jirtay marka anigu waxaan ahaa qofkii toddobaatanaad codeynta 70 qofkii 70aad baan ahaa ilaa iyo waxaan joogay 400 markii ay mareysay codeyntu intaas waxaa socday dad waayeel ah ma arkaynin dhalinyaradii dadku waaweyn baan arkay maxaa uu aan inay imaadaan waayeelka ee imaan waayaan dhalinyarada xageena ka bixin dhalinyarada waxa weeye ma garanayo dhalinyaradii ay doono ma shaqa jirta shaqooyinka inay u kaceen iyo inay ayagu hadeed xilligaas qofka dhalinyarada wax anagu dadka waayeelka wuxuu dareemahayo waxaan ahayn bay dareensan yihiin mustaqbalka ayaga iska leh laakiin anagu waxaanu jecelnahay maadaama aanu dad Mareykan maanta citizen aanu nahay xuquuqda dalka wixii nala ku leeyahay in nala ka helo waxaan leelahayna
aanu helno xaq u leenahay. waxaan ku weydiinayaa maxay kala duwan yihiin doorashooyinkii hore u dhacay iyo doorashadan? doorashadan sida adduunkuba la socdo caalamku la socdo xiise gaar ah ay leedahay. nin dhalashadiisii hore jinsiyadiisu ay tahay nin madow ah ayaa musharax ah. ninkaasna dee waxa weeye wax la yidhaahdo spirito wax dadku waa la xiisaynayaa dadka dhallinyarada iyo dadka khaasatan madowga oo aan annagu ka mid nahay xiise gooniya middaasaana gelisay. ninkaas oo aanu filayno inuu waddanka wax ka beddelo wejiga uu maanta leeyahay iyo dhibaatooyin badan oo ka jira oo la og yahay inuu wax ka beddelo aanu rajo weyn ku qabnaa. marka taasaana gelisay inaannu maaragtay xiisayno doorashada jirta maanta. waa mahadsantahay. waxaan wareysanay Cusmaan oo ah nin ganacsada ah degan magaalada Minneapolis maanta oo codeyn jirto. waxaan ka wareysanaynaa dareenkiisu suu yahay. Cusmaan dareenkaada walaal suu yahay maanta? bismillaahir rahmaanir rahiim. waa salaamantihiin marka hore waan salaamaya salaan ka bacdi saaki waxaan halkan imid 12 oo rubacla 12:45 daqiiqo. runtii aad baan ugu farxay saaki waxaan halkan ku arkay oo ahaa laba doorasho hore oo halkan ka dhacday oo anigu aan joogay. waxaan hore u arag baan saaki ku arkay Soomaalidii aan soonahan deganada oo dhan baa isu soo baxday. dadkii saaki halkan aan ku arkay 12 ilaa hadda oo saacadu ay tahay labadii duhurnimo waxaan qiyaasayaa dadkii halkan yimid inay 1000 qof ama ku dhow yihiin ama kor u dhaafeen. taas waxay ku tusinaysaa in doorashadii markan aad loo xiisaynayo markan sanadkan xiise gaar ay leedahay. walaal magaca? Faaduma Cali MJ ku magac dheer MJ waxaan jecelnahay inaan ka wareysano maanta sidee u aragtaa codeyntii aad soo samaysay? wallahi maanta waxaan u arkaa codeyn aad u fiican. dadku aad bay iskugu dabarisan yihiin dadkoo dhan wada faraxsan yihiin. insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maxay ilaahay ma taqaanaan ku guuleysano qaas ahaan anagu dadka u boodaxan ahay Obama. okay marka ugu horeyso nin madow ah la doortay miyaad u food gareenaysay mise horaa u food gareysay waliga? maya anigu intii ka horeysay maxay tahay ma ahayn ma taqaanaa ma aan haysan sharcigayga hadda dhow baan qaatay. marka waxaan ugu boodayaa caawadiis nin waxa weeye ma taqaanaa dhalinyaro ah. waa nin adduunka oo dhan biiska jecel. waa nin ma taqaan inuu soo baxa raba. waa nin hadal yaqaan ah. marka waxaan u siinaynaa waxyaalo badan baan u siinaynaa khaas ahaan waxaan u siinaynaa waa nin aad inuu biiska suubiyo change waan ku suubinaya yiri. marka waxa waa in ka muuqata qofka actionkiisa aad ka garanaysaa. marka qofka aad iyo aad u jecel ma taqaanaa inuu adduunka ma taqaan biis ka dhigo. anagu biis baan doonaynaa. anagu Soomaali baan ex oga nimid waxa way wadankeena wuu baaba'ay. marka waan rabnaa Afrika adduunka oo dhan in qof biis ka raadiya. marka nabadka ninka doonaya qof kasta nabad doonaya. nin madow maadaama aad dooratay la yiraahdo Obama maxay tahay sababaha u dooratay? ma just madow ahaan miyaa mise waxa weeye waa waxyaalaad ku dooratay sida caafimaadka bal nooga taataawo? wallahi horta madowgaasayto color madow ahaan madowga waan ahay ilaahay baa iga dhigay. laakiin waxaan u doortay waa nin caafimaadkii horumarkii yani waxa way ninkan wuxuu marayaa adduunweynihii baa codsanayaba. Ameerika ma ahay waxa Afrika Aasiya Europa meel kasta Jarmal oo extreme gaar ahaaba maanta ma taqaanaa siinaya. marka meeshay Jarmal iyo dad kale ka siinayaan. soo waxa leedahay adduunka dhan way rabaan change. adduunka dhan baa Obama change way rabaan. marka Obama waxa magaciisa lahaa change baa la dhahaa. marka anagoo dhan waxa way change aan doonaynaa. waa baasatahay. Axmed waxaan nooga warantaa dareenkaaga suu yahay maanta aad codeynta u timid inaa codeyso? Assalamu alaikum. I'm very happy to for it today. maalin waxa waaye qof walbana inuu food gareeyo la rabo. waxaana waaye November 4th everybody waa ogyahay. qof walbana waxaan jeclaan lahaa sida ummadda halkaan ay u jeedaan ay u food gareeyaan qof walba inuu u food gareeyo. which is important to us, Somali haddii aan nahay. dalkaana waxa weeye history badan iyo waxaa laga soo maray dib badan. so make sure qofka aad u food gareynaysid inaad ogaatid dhaqaalaha
iyo economiga oo ogtihiin sida uu xilligan yahay sidaasaan dhihi lahaa and I'm very happy to for it walaal waxaad nagu warantaa dareenkaas uu yahay maantay maanta aad baan u faraxsanahay dareenkayga intaan maraykanka joogay waxaan foodgareeyay 3 jeer intaan citizen ka noqday maraykanka tan waa tii aan ugu jeclaa maxaa yeelay the first time ayaa taariikhda maraykanka nin madow ah ayaa laga soo nominate gareeyay labada xisbi oo waddanka ugu waaweyn uguna caansan republicanka iyo dimuqraadiga therefore aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad inaad u codeysid nin madow inaan u codeeyo nin madow the first time maxaad ugu codeysayna ma madow ahaan miyaad ugu codeysay mise wax ka duwan ayuu kuwa offer kareeyay yes waxaan ugu codeeyay siyaasaddiisa ha ahaato mid gudaha ha ahaato mid dibadda sidoo kale dee waxaan uga codeeyey inuu rajo nasgeliyey first time in uu waddanka wax ka bedelayo kadib markii 8 sano oo ah Bush madaxweynimadiisii oo waddanka siyaasaddiisa ku ciyaaray 3 waxaan uga codeeyey laazim nin madow maadaama uu yahay inaan uga codeeyo awooddiisa inuu madaxweyne ka noqdo waddanka maraykanka aad baan ugu faraxsanahay walaal waxaa la yidhahdaa aniga Mustafa Thank you.